caalamka qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo gaaray magaalada Garowe iyo shir halkaasi ka furmaya. Bannaanbaxyo rabshado wato oo ka dhacay maanta magaalada Beledweyne iyo dad badan oo halkaas maanta ku dhaawacmay. iyo waliba وحولك maamul goboleedka Galmudug oo maanta cagta mariyay xulka goboleedka Galmudug qodobada iyo qodobo kale ee barnaamijka ku maqlataan ku soo dhawaada warkii oo dhan aanu ku bilaabanay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa garoonka magaalada Garowe waxa ku soo dhaweeyay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani isagoo halkaasi u gulbiyay madaxtooyada maamulka Puntland waxa halkaasi ku soo dhaweeyay golaha wasiirada iyo waliba xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyadoo markii dambe halkaas ay shir jiraayad ku qabteen madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxa halkaasi bari ka furmaya shirka qabanaya maxadka Heritage oo laga hadlayo doorashada Soomaaliya iyo sida looga baxayo ku meel gaarka shirka ayaa waxaa ka qayb galaya madaxda musharaxiinta qaranka oo ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaana shirkaasi laga hadlayaa si dowladda Soomaaliya ee hadda shaqeynaysa ku maamul goboleedka looga bixi lahaa ku meel gaarka iyo waliba sidii doorasho sax ah ay uga dhici lahayd Soomaaliya waxaana maxadkan hore lagu qaban jiray dalka dabadiisa gaar ahaan dalka Djibouti iyo dal kale waxaana hadda fursad loo siiyay inuu ku qabto maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa ka dhacay bannaanbaxyo rabshado wato iyadoo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Beledweyne ay xoog u adeegsadeen dadka halkaas ku sugnaa kumanaan ka tirsan dadka reer Beledweyne ayaa maanta isku soo baxay bannaanbax halkaas ka dhacay kadib markii ay ka soo horjeedeen inuu madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Kuudlaawe uu yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ciidamada AMISOM iyo ciidamada booliiska Soomaaliya ee gaar ahaan kuwa gobolka Hirshabelle ay maanta halkaasi ka sameeyeen hawlgallo ay dad badan ku waxyeeleeyeen oo dad badan oo shacab la soo sheegay in 12 qof gaaraya inay ku dhaawacmeen dadka deegaanka iyo odayaasha oo magaalada Beledweyne warbaahinta kula hadlay ayaa eedeymo culus u jeediyay ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Hirshabelle madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa la filayaa maalmaha soo socda inuu gaaro magaalada Beledweyne halkaas oo lagu caleemo saaro waxaana dadka deegaanku ay saluugsan yihiin in halkaasi maanta lagu caleemo saaro madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle waa wiiga soo socda xulka maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta cagta mariyay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxay maanta ciyaarta ka dhacaysa maamul goboleedada Soomaaliya ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ciyaarayay xulka maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug ciyaarta ugu horeysay waxaa soo galay ciyaaryahanka lagu magacaabo goolkii hore u dhaliyay kooxda Galmudug Maxamed Maxamuud Axmed halkaas oo goolka u horreeyay uu kaga bareejay laakiin isla daqiiqadii lixaad waxaa bareejiyay xulka maamulka Puntland ciyaartii oo socotay ayaa markii la soo laabtay waxaa markii dambe goolka labaad la yimi ciyaaryahanka Maxamed Maxamuud Axmed halkaas oo goolhayuhu maanta wacdara goolhayahaas maanta halkaas oo maanta wacdara xoog la uu ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Axmed waxaana ciyaarta sawaxan iyo taageero badan isqabsaday garoonka waxaana halkaasi maanta guushu ay ku raacday kooxda maamul goboleedka Galmudug halkaas dadka hambaliyay waxaa ka mid ah madaxweynaha ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo hambaliye u diray kooxda maamul goboleedka Galmudug oo u soo gudbay finaalka waxaa garoonka injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho maanta isku yimid kumanaan ka tirsan shacabka reer Muqdisho iyagoo halkaasi maanta ku daawanayay dadka halkaasi ciyaarta daawanayay guud ahaan warkii caalamku aad ka socoteen abshir joker channel ku nalahay YouTube ka warayda sanad galiya Galmudug